taliya qaybta ciidanka booliska ee gobolka Sanaag Saleeban Ducaale Ubaxle oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceyrigaabo ayaa fariin digniin u diray bulshada ku dhaqan deegaanka Fadhigaab ee degmada Garada ee galbeedka gobolka Sanaag. Taliyuhu waxa uu bulshadaasi uga digay inay hub ku dhex qaataan magaalada Fadhigaab oo dhawaan uu ka dhacay dil sababay dhimasho iyo dhaawac. Halkan waxaan kala hadlayaa bulshada ku nool tuulada ama degmada Fadhigaab oo maalin dhowaan dil ka dhacay. Bulshada halkaa ku nool waa inay ilaaliyaan nabadgelyada labada beelood ee halkaa wada dega ee walaalaha ah ee waxa badan ah ee aynu dhammaan isu garanayno inay yihiin dad ehela oo isku deegaan ah oo isku xaafad ah. Dembi baa dil baa ka dhacday. Hawshaas sida wax looga qaban lahaa dhammaan maamulka gobolka buluuska dowladdu waa ay ku mashquulsan tahay sidii loo soo heli lahaa ciddii dembigaa gashay ama wada jirka u gashay ama ka wada qayb qaatay dhammaan gacanta lagu soo dhigo. Waa xaal buluuska iyo maamulka gobolka iyo dhinaca eedaysanayaashu ay ka soo jeedaanba waxaa wada jir lagu ballamay in lasoo qabto. Dhinaca dhibanayaasha waxaan leenahay magaalada ha la ilaaliyo nabadgelyada. Dhinaca eedaysanayaashu ka soo jeedaan iyo dhinaca dhibanayaasha waxaan leenahay magaalada hub lama soo geli karo. Qofku hadduu hub sito oo sharci darro ku sito mana dacwoon karo, waxna nabadgelyada lagama qaban karo. Waxaan idinka wacyigelinayaa inaan hub lala soo geli karin degmada Fadhigaab gudaheeda. Labada dhinacba waxaan ku adkaynayaa hubka laga daayo magaalada. Saleeban Ducaale Ubaxle, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag oo hadalkiisa sii wata, ayaa bulshada gobolka Sanaag ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga. Bulshada gobolka Sanaag ama Ceyrigaab oo dhan waxaan ku codsanayaa in lagala shaqeeyo dhinaca nabadgelyada. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceyrigaab.